waxaan rabaa inaan wareysiyadii halkii aan ka sii wado. Waxaa halkan ku sugan shucuub Soomaaliyeed oo damiir leh oo runtii maanta ka qayb qaadanaya mudaaraadkan looga soo horjeeday gumeysiga Itoobiya iyo dhagarqaba Cabdi Ilay. Marka waxaan rabaa muwaadinkan Soomaaliyeed inaan marka hore magaciisa weydiiyo, una noo sheega sababtu halkan u joogo iyo waxa uu maartay dareenkiisa sida uu yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Shaafi baa la dhahaa. Maanta waxaanu meesha ka muujinaynaa dareenkanaga oo ah dambiilihii ummadda Soomaalida reer ogaaday iyo dhameeyey inuu maanta Ameerika joogo, asaga oo weliba aan aaminsannahay inuu yahay last time kii u dambeysay ee uu dunida ku mari lahaa, leannahu shay walbaba waqti buu leeyahay, waqtigiis baa dhammaaday. Sidaa darteed waxaan meesha ka muujinaynaa shucuubtanada oon u sheegaynaa caalamka inuu dambiilihii meesha yimid, walow asagu uu dhakhtar u yimid, laakiin waxaan ummadda u caddaynaynaa caalamkao dhan inuu yahay nin dhagarqaba ah, nin maaragtay dhiigga muslimiinta khaasata Soomaalida reer ogaaday iyo dhameeyey oo ku sameeyey genocide kii ugu xumaa. Waxaad ogsoon tihiin intaas oo dumar in maaragtay maalin walba uu xabiska ku laayo, intaas oo oday uu maalin walba uu si bilaa dembiga ku dilo, sharci gaal iyo sharci islaam midnaba asaan ummadda ku haysanin. Waxaan marka meesha ku muujinaynaa dareenkanaga ah inaannu ka xunnahay dhibaatada uu ummadda ku hayo, ummadda Soomaaliyeed khaasatan ta Soomaalida ogaadeeya. Waad mahadsantihiin idinkana. Waxaan rabaa mudane inaan wax yar kaa weydiiyo. Waxaa maanta ninkan meesha u camiraya dad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaalida ay xorta ahayd, marka dadka iyagaa maxaad u soo jeedin lahayd, maxaas ugu tilmaami lahayd dadkaas inay yihiin? Walaalahanaga Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadaawad nagama dhaxayso, walow ay maamulada jira ay waxyaalaha ay kursi ku haystaan ay jirto, haddana laakiin dadka waddankan xorriyadda jooga ee maanta u sabood garaynaya waxaan u sheegaynaa walaalayaalow, waxaanu saysanna ininka ma aha, waxaanu saysanna waa cadowga Itoobiya, waxaanu saysanna waa nin nacfidoon ah oo ummadda Soomaaliyeed nacbi ku raadinaya in uu dilo, in uu qariyo dareenkeeda, inuu xorriyaddeeda qariyo, inuu maartaayay genocide ku sameeyo. Sidaa darteed maadaama oynan coladnaga dhexaynin walaalnimo, islaamnimo, dhalasho, deris, waxaanu leenahay ka fiirsada waxaanu waa adduunyo watilkal ayaamu nudaawilahaa bilahay yidhi ayaamuhu way isbedeli doonaan, adduunku la saaraan mahayo Soomaalida ogaadeeya. Sidaa darteed walow aan rajo qabno dad muslimiin nahay, waxaan leenahay walaalayaalow ka digtoonaada oo dembiilahan aad garab taagan tihiin eed kursi u camiraysaan, walaalayaalow iska dhaafa biliis ambiliis, haddii kala nahayn diiwaanka wuu qoran yahay laa tasiru waasirata wasra ukhraa, annagu qabiil uma soconno, qabiil dowlad ma burburayno Soomaaliyeed. waxaanu shaqsi walba ku qaadi doonaa dembigiisa uu ummadda ka galahayo, leannahu cadowga naga haddaad sabood garaysa waxaad noqonaysaa cadowga naga waad noqonaysaa. Billahi tawfiiq. Aad ayaa u mahadsan tahay mudane. Waxaa asagana rabaa mudane kale inaan wareysano oo runtii ah muwaadin halgan maaragtay muwaadin halgama ah oo maanta ka qayb qaadanaya mudaaraadkan ballaaran ee laga soo horjeeda dhagarqabe Cabdi Ilay oo ah nin wakiil oga ah gumeysiga Itoobiya inuu ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dhulka ogaadeen iyo xasuuqo, ninkaasi oo maanta ku sugan hoteelkan isaga ee halkaa ka muuqda. Marka waxaan rabaa inaan mudanaan marka hore weydiiyo magaciisa, kabacdina uu noo sheego dareenkiisa waxa uu yahay maanta. Magacaygu waa Faisal weeyaan. Dareenkayga waxaan ku muujinayaa horta dadka meeshan isugu yimid hoteelka galgalaya, waxaan u malaynayaa Cabdi Ilay lama socdaan xogtiisa rasmiga. Cabdi Ilay horta Maraykanka wuxuu yimid xanuun kansar baa caloosha kaga dhacay, marka sidaa daraa dadkani mooga wuxuuna usoo doontay lacagu isku dhakhtariyo usoo doontay kadib markii uu waayey haba yaraatee nimankii dabadhilifka u ahaa markuu ka waayey wax taageera. Yaa waxaa uu yimid inuu halkan u yimaado inuu isku dhakhtariyo, wuxuuna tegay mukhtabiraas ku takhasusay qaybta kansarka. Marka dadku waxba mooga waxay moodayaan Cabdi Ilay nin nool bay u haystaan. Haddaan intaa kaga gudbo arrintaas, Cabdi Ilay halkan dareenkanaga waxaan ku muujinaynaa ninka bakhtiga halkan u yimid iyo borobagandhada iyo xanuunkiisa inuu Soomaaliya lacag kaga urursado. Yaa waxaanu leenahay Soomaali weyn dad walaalaha ayaa tihiin ninkaa kansarka u yimid inaad halkan hadda kaga cabsataan oo baarintu idiin ballansaa inuu lacaga yidhaah horumar baan ku sameynaya waxyaaba aan jirin waa wax aad iyo aad runtii looga fiican yahay. Marka Soomaaliya annaka wax cadaawada nagama dhaxayso wada walaalaha ayaa ogaadeen iyana way xoroobaysaa, shakitaan kuma jiro Ilaahay idamkiisa. Marka qof kastana wixii alla yaala wixii uu u raacay taariikhda wuxuu gashaday uu kala bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
marka abdiilay waan mariido xanuunsanaya ma aha nin hadda halkan nadaam u yimid gumaysigu soo ceyriyay ee waxa kale in ogeyn hadda ka hor inuu Thailand u tagay xanuun abdiilay kansarka caloosha kaga dhacay ee kolayna waa kii ku baxtay la hadda mudaharaadkan aan meesha u joogno mana si noolaan doono ilaahay idankiisa dadkan ilaahay waa ka qabanay waa cadaw cadaw weeyaan ilaahay baa inaga ka qaban doona umada reer ogaadeen iyo Soomaali weyn intaba marka waxaan aad iyo aad u la yaabannahay dadka ninka xanuunsanaya ee kansarku caloosha ka haya moodaya nin noolo meesha ku booqanaya abdiilay maraynka doorsi uu yimid inuu isku cilaajiyo is dhaqtariyo laakiin waxa hadda meesha uu ku haya dadba waxay moodaya nin nool waa ninkani waa nin marayda ee aad iyo aad baan shucuurkaygu maanta u kacsan yahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa umada reer ogaadeen ee halkan isugu timid ee gumaysiguna uu iska tagi doonaa dhargidii waa ka awood badnayd waxaana waa siinaya waa ina tagtay hadda tanna way tagi doonaa abdiilayna wuxuu noqon doonaa dadka tigraaga raaci doona marka ogaadeen iyo xorowdo umana malaynaya insha allahu tacaala inuu gaari doono aad iyo aad buu shacuurkay u kacsay waa mahadsantiin aad ayaa umahadsantahay mudane waxaan horta salaamayaa dadka muslimiinta ee meesha isugu yimid gaarnimo umada reer ogaadeen iyo dareen aad iyo aad u adagu maanta dareenkaygu ku kacayaa waxaan salaamayaa jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeen iyo qaybaheeda kala gedisan guddoomiyuhu horgalka u yahay guddidiisa fulintu ku xigto golihiisa dhexe ku jiro kaadarkiisu ku jiro ciidamada qalabka sidaa ay ku jiraan gaashaandhiggu uu ku jiro intaasoo dhan baan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh itoobiya aqoon nin u leba aniga iga sheekeeyey aqoontu iga sheekeeyey waxaa weeyaan wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa cilmiga itoobiya baaritaanka siyaasadda ku taqaqusaba aniga ii sheekeeyey ninkaasi wuxuu igu yidhi fikirkaygu marka wuxuu igu koobay ninkaasi uu yidhi nin uu ay tababaranayeen gumaysiga itoobiya buu ahaa marka wuxuu yidhi aroor arooraha ka mida buu ahaa qureec naga raagtay baanu ku foodhinay ninkii tababaraha noo ahaa wuxuu yidhi buu yidhi ninkaasi foodhida casarkii markuu na faylinayaba wuxuu yidhi buu yidhi foodhida maxaad saaka noogu foodhideen gaajadii nagu raagtay iyo waqtigii baanu ku foodhinay baa wuxuu yidhi askarigu foodhidu askariga dabada ka gashaa foodhida ha nalaga daayo annagu malisanaayo baanu foodhi ku dilay cabdiilayna foodhidaanu ku dilaynaa sidaa darteed buu dareenkayagu maanta ku kacsan yahay aad baan idiin salaamayaa ninkii waddanka adduunka meelo badan baa la iska guumaystaa south africa waagay guumaysiga ku jirtay tanzania iyo musambiq iyo waddamada dariska dadkii galay shangaani baa la yidhaha gabdhahooda lama guursado kuwa maanta hoolka ina ilay ugu xaraysan shangaani bay noqon doonaan idamkii ilaahay gabdhahoodana lama guursan karo sidaasaan isku ognahay wabilaahi toolfiq dareenkayguna wuu xun yahay aad ayaa u mahadsan tahay mudane haddana waxaan kugu dhiibayaa mudane kale oo halgamaa oo asagana aan rabno bal inaan weydiino dareenkiisa iyo shucuurtiisa sida ay tahay maanta bismi illaahi raxmaan raxiim aniga magacayga waxaa la yidhahdaa abshir faatulle run ahaantii dareenkayga maanta waxa uu ka muuqdaa dhammaan wejiyada dadka u dhashay reer ogaadeenya taas oo ah maanta ninkiina soo barakiciyey inuu intu noogun yimaado minneapolis uu haddana isku dayay inuu na hor istaago waa waxaana aqbalaynin maanta itoobiya waxa ay maraysaa xilli kala guur ah oo ay u baahan tahay in la tiqaantiqiyo waanuna israacinaynaa insha allahu tacaala waanuna ka guulaysanaynaa ilaahay baana garabkana ku jira asalaamu calaykum